بسم الله الرحمن الرحيم ده ugu horeyn aan waxa qorshaa kula hadii qorshayaashii hore ama wiirti hore ee soo jireen ka haa inagoo miir qabna aynu ana taladii socon weeyday hadda waxaan filayaa cidna la isku calaanan maayo sida wax u dhaceen qadar Ilaahay baa dhacday qof loo aqal lehina uu garanay in tan oo kale ka soo socoto halkan taa waxba ku daalimayno hadii waalidii aan ku tashan weyna meel qabkii hadii malaha aqligii inoo soo degay baan filayaa hadduu aqligii inoo soo degay oo Ilaahay hantideenii halka uu mariyay inay ognahay oo habaan mastuuran maanta aan dhex taagtaaganahay waxaan leenahay horto inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadweynihii halkan ku jiray iyo qaranka Soomaaliland iyo ka Soomaaliyeedba inuu Ilaahay cawl nag oo degdeg ah inaga siiyo waxa kale mar labaad aan qalbiga ku adkaysanaynaa inay mar horeba Hargeysa sidan oo kale u duntay sidan horeba u tilmaamay ay ka soo kabatay oo quruxdii ay lahayd ee maanta la wada baroranayo ay muddo kooban ku dhisanay suuqani uu dhismayaa sidiisii iyo si ka qurux badanna uu dhismayaa qorshaha yimid iyo talada hadda kolle hab qaab qarana haddii madaxweynaha u saaray iyagaynu talada ugu badan u daba fadhiisanaynaa laakiin ka gola deegaan ahaanka dawladda hoose ahaan oo annaga shaqadeediya halkan tala kaba dambeysa waa ka soo saarayna marka imaka laga yimaado maalmaha soo socda ee aynu nadiifinayno aynu ka saarayno wixii dambaska iyo burbure ee ka baxay halkan suuqan waxaanu ka dhisi doonaa suuq weyn oo inagu wada filan qof waliba wuxuu diidanayaa in dhakadiisa la dhiso laakiin intaasoo dabaq buu mustaqbalka noqon doonaa waxaan filayaa dad yaroo kooban baynu nahay marka loo eego dhismaha halkan ka kici karaa marka loo eego moolasha waaweyn ee adduunyada deamba gobollada sida dadka qaar lasoo arkay inaynu haddii mool weyn oo qurux badan oo standar laga dhiso halkan inuu dadka suuqa ku ganacsadaa oo dhan uu moolkaasi ka badan yahay masaaxaddii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo spacekiina waanu haysanaa imaka waxa weeye talada ma oo aynu shacab wax ka sugaynaa ma jirto hadda imanka shir baan ka soo baxnay ku didiyey bacadlayaasha oo kala duwan oo dadka hantidan lahaa maanta ay ku faracaydhoobay baanu la kulanay waxaanu taladii u sheegnay inaan maanta taladu annaga noo taalo iyaguna ayna dhegaystaan na sugaan talada qaranka ka sugaan qarankooguna uu garab taagan yahay dee suuqa uu fara badnaa u ballaadhnaa suuq waxaa la oran jiray qayb bacaadiyaal oo inta dhismahayaasha ka baxsan qayb kale waxa khudradda xaggan ma khudraddii iyo hilibliiba inaga xiga xaggan kale waa meelihii wholesalerska waaweyn ee khudradda lagu soo dejin jiray halkanan joognaa waa suuqii weynaa ee bacadlaha iyo cadarralayaasha iyo performiska wixii lagu iibin jiray oo dhan dee sida hore loo tilmaamay suuq weyn baa inaga baxay waxaanan leenahay dee insha allahu tacaala waa ka soo kaban doonaa way waxaa jira dirtaba hooyooyin bilaabay inay si degdeg ah hooyooyinka khudaarta iibin jiray kala biriishka hareerihiisa oo kale iyo waddooyinka bannaan ay ku sii ganacsadaan arrintaasoo kale si aad u sii maarayn doontaa horta imika intan masiibadu ka dhacday cid wax ganacsi imika dambe oo ka bilaabi karta ma jirto dee goob ku habboonoo laga ganacsan karaana ma jirto ma qof xaqiiqan iyo hawshan dee hoos fadhiisanaya hadda waxaan ku jirnaa xaalad masabata bixina wixii hanti nool iyo wixii dhintay inaynu kala saarno marka wixii hanti nool dee waa laiska baadhbaari doonaa wixii ciddii lahaydna waa loo ilaalin doonaa wixii kalena waa la saari doonaa dhammaan qashinkan 48 saacadood soo socda qashin wixii gubtay oo dhan waa laga saari doonaa meesha hantida wixii markaas soo halina waa dadkii lahaa waa loo fasixi doonaa si ay uga gurtaan ba u basirsaan waxaan doonayay kelmeed iclaan ah maadaama masiibadaasi nagu habsatay suuquna celiili ahaa magaalada Hargeysana tahay magaalo baabuur aad iyo aad u fara badan ay joogaan waxaan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa degan eeriyada suuqa marka ay soo gaalaan gawaarida inay la soo gelin in amaawarta ciidamadu ay bixinayaan u hoggaansamaan halkaa imaka meeshii la oran jiray gargaar dahabshiil gargaar intaa wixii ka sokeeya baabuur looma ogola xaggana wixii masi jaamaca ama niyo Hargeysa saligeeda wixii xaggaa ka xiga bari mooyaane wixii galbeed ka soo xiga looma ogola inta kale ee suuqana baabuur looma ogola aan ahayn baabuurta degdega gargaarka ama jaamacaduhu wataan ama caafimaadku wataan ama dowladda hoose ama ciidamada se laakiin baabuurta shacabka ee doonaya inuu qof waliba uu ku soo daawado suuqii dhexdiisii fadlan qof waliba baabuurka muddada aynu howlgalka ku jirno guryihiisa ha ku haysto
banaanada suuqa ha geysto ama xaafadaha joogen inta dhexe ama horta ciidamada ayinba talada loo daba fariisanaya intaasna way iga celaan aad iyo aad baan maasiin dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed